السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرا فيلم تشينيس اكشن اولغو مغعاوو كونغ فو تشيفز اسكت حدر لاي جانا سارا وانا كومات سنتين داو شدينا وونغ باي يي وحو كشقيا هوتيل سيدو كالاي تولو كتالا تشينا وحو نكي يهي معالين عمتاد كاريو من ديدانو عانكو يهي سيدو كالاي walaga dambeeyaa walu xushmeeya xitaa wiilkan Wong Kee-yu leeyahaydo way naadirkiis u xushmeeyaa inta badan hal maalin waxa dhacday ninkan in laga cazuumo meel oo lagu yiraahdo cuntano waxay saasi tahay wuxuu isku diyaarinaa cuntadaas inuu diyaariyo laakiin dhibaato dhacay ninkan wuxuu gubay hilibkii martida loogu talagalay sida maxaa u sameeyay ku yiri isla markaa meesha waxa yaala doofaar doofaarkan markaa wuxuu yiri muddo nus saac wax ka yaraan ku diyaarinaya isla markii uu googooyay uuna kariyay doofaarkii nus saac kadib cuntada way kartay wiilkan wuxuu sameeyay cuntada wuxuu ku daray cusbo cusbana ma ahayn waxaas daroogii ahaayeen abaar kadib martida meesha wada joogta dhan way suuxeen cuntadan si qurux badanaa loo diyaariyey qof walba xafladda ka soo qayb gala wuxuu bilaabay inuu dhaco sidoo kale alaabta burburto ninkan wuxuu soo xasuustay qofkan inuu cuntada wax ku daro war cuntada maxaa ku dartay war iga fog aqoon iyo maleeyda islamarkaa meesha dagaalka ka awarmay ninkan uu soo orday ilaan banaankana koox tuugaa ku sugeysay islamarkaa mindiy soo qaatay ninkana dagaalku bilaabeen ninkan laakiin martial art waaye uu ka guuleystay dhammaantood ninkii uu soo qabtay war xagee u socotaa kaala cuntada maxaa ku dartay nin kalaa ka soo gaaray meeshiina dagaala ka abuurmay sidoo kale ninkanba sida yuulka xataa asagan dagaal u rabay macnaha waxay rabaan ninkan xorriyadda inay ka qaadaan saasi taa xorriyadda way ka qaadeen mindidu way kala wareegeen dhinaca kale marka waxaan ku arkaynaa qolo asxaaba oo macnaha isu diyaar garaynaysa yooga iyo ciyaar kale waay tartanay ka qaybgal rabaan macalinkii wuxuu ku yiri qofkii marada ku guuleysta meesheeda inuu ku celiyo waxaaba hadiid qaasan siina ardaydu waxay bilaabeen inay isdagaalaan kana soo orday uu ka guuleystay ardayda dhammaan kadib way soo jiideen islamarkaa kuwa kalaa gacanta ku dhigay macalinkii u tuuray macalinkii weerar lagu bilaabay in lagu soo ordo islamarkaa wiilkiiya weli marada haysto meeshiisii una geliyey kana ku guuleysta markaa waa idinka guuleystay maalinta xigtay macalinkii wuxuu soo raadinayay wiilkii ku guuleystay soo hadiyadiis u siiyo wiilkiina dagaal ku bilaawray aniga aqoon miileeda macalinkaada ayse la dagaalaysa waxayna ku dagaalamayaan bur iyo baasta waa dad la yaab leh runti jeeneyskan sidoo kale waxaa la keenayaa sheef cusub oo la yiraahdo shuum islamarkaa wiilkan wuu yaqaanaa martial art iyo karate waxaa ka dhiman waxaawaa cunto karin uu soo baxayaa si uu la kulmo shuum ninka cuntada kariyana wuxuu ka shaqeeyaa hotel la yiraahdo Four Seas gabadhaanaana maamulo ka ah waxaa la yiraahdaa Shomshing islamarkaa gabar kalaa jirta oo walaasheed oo la yiraahdo Shomyeng ayadana waxaa waa inta badan waxay tustaa cuntada wanaagsan waxay tiri maanta cunto fiican maadan karin wiilkii imaaday wuxuu yiri Shuma rabaa inaan la kulmo waqti yar noo dulqaadaa lagu yiri Shuma hadda waa mashquul sidoo kale ninkan wuxuu ka soo qayb galay hotelka sida cuntada loo baraa asaga xataa saasi tahay sheefkan wuxuu yiri waxaa rabaa cuntadu shuum kariyo inaan tijaabiyo ee kaabaj biyo wato halay keeno kaabajkiiya loo keenay wuu dhadhamiyey wuxuu yiri wah waxaa cunto fiicanba maaha aniga waxaa rabaa inaan tartan wada galno aniga adiga chickenaan sameynaynaa kii guuleystaa meeshaan u haraayo islamarkaa cuntadiiya la wubaxeeyey waa la soo diyaariyey marka ninkan wuxuuba sameeyaba cuntadiisa aadi u macaaneed macnaha sheefkan hadda imaaday yuumna waa laga guuleystay sababtoo ah chickenkiisanaha malahan ay waxaa guuleystay ninkaana u jeeda caloosha weyn sababtoo ah chickenkiisa wuxuu ku daray sokor iyo wax macaaneynayo xitaa mindi muu adeegsanin gacmo adeegsada walaasheeneyska cajiib waaye shuumna wuu iscazilay sababtoo ah wuu guul dareystay haddaba ninkan wuxuu bilaabay inuu ninkan la shaqeeyo islamarkaa waxay go-aan ku gaareen tartan inay wada galaan gabadhaanna waxay tiri waa ku mahadsanta maadaama aa maqaayadeena hadda sheef ka noqonaysid sababtoo ah aabbeeyo waa hore dhinta isoo xasuusisay suu wax u kariyaa u karisaa okay diyaar waaye anigaa sheef ka noqonaayo ninkanna wuxuu yiri waa isla shaqeynaynaa labadeenaba
ee waxaa raba tartan inaa wada galno oo kaluun la jaraayo. Ninkan meeshuu kaluun ka soo qabsaday, kaluunka marka waxaa la rabaa si xirfadaysan inaa u jirtid, oo micnaha sheebkiisa iyo dhadhankiisa uu isbedelin. Waa cajiib, waa la yiri cuntadan. Ninkan kaluun caadi uu soo qabsaday weyn, kadib wuu jarjaray, wuu hagaajiyey, isla marka kaluunkii oo socduu kariyey ninkan. Qof walba oo meesha jooga wuu yaabay, war ninkan mucjiso waaye. Macnaha sida wax u jarjaraya xataa qof la tartami kara malaha odaygan. Odaygan caadi ma ah. Habeenkii dambe wiilkan wuxuu yiri, waa inaa barta cuntada saa u karis, aniga waa ku baraa, laakiin xujadaadu waxay tahay caawi mindiyahaas inaa afaysid. Habeenkii oo dhan uu afaynayey, subax markii la gaaray asagoo daalan uu soo kacay. Okay, hadda ibar maya kuma baraayo, waxaa la rabaa qaybta hoose inaad ka soo bilowdid. Hilibkaa jarjare iyo qudaarta, kadib aan wax ku bari karaa. Ma fahmaysaa? Oo adiga maxay igu canaadaysaa wax maana barta? Shit, kanaan ka bilaabo hadda saana u goynaa fiirso. Marka waa waalataa lagu yiri. Dhinaca kale u laabano, inaadeerkiis waa kanaa. Marka maqaayaddu meesha ku leeyahay, maqaayaddan ileen wuxuu u samaystay suu ninkana shaqada uga soo boryo. Markaas uu ku yiri, maxaa aniga igu nacabtahay? Waxaa adiga ku nacbahay sababtoo cuntada sida loo kariyo aada u taqaanaa, aniga ganacsigayga hoos u ridaysaa. Wiilkan inaadeerkiis waxaa lagu yiri, ee ma taqaanaa ninkan maqaayadda u shaqeeya? Maqaayadda ugu qaalisan waaye, lamana tartami kartid ninkan cuntada suu u kariyo? Waa cajiib. Waron ninkaas uu ka aqli badiyaa, midda kalena waa sheef khatara ma gaartid? Wariyamaaniga waxay sheegaysaa, horta aqoon may leedahay qofka ah? Hadda iga bax shaqadayda, soco. Haddaba ninkaana u jeedid, aabihiis wuxuu ahaa nin cuntada ku takhasusay oo aad u yaqaano. Ninkan kale saaxiib ahaan jireen. Sidoo kale ninkan xataa waxa ma aqoonin. Wuxuu ku yiri, niyo aniga wax walba ka badiya meeshii dagaalku bilaabeen, nasiib darro gacantiya ka jabtay. Saasay tahay, ninkan waxaa lagu ammaanaystay cunugan, cunugaana waxaa dhalay inaadeerkiis. Saasay tahay, cadowu ku yahay inta badan ma xushmeeyo. Dhinaca kale u soo laabano, wiilkan waxaa la baray qudaarta sida loo jarjaro. Maalimo kadib wuxuu noqday sheef khatara. Sidoo kale ukunta sida loo karina hadda aragti waa yaabaysaa. Marka hadda tartanay ka qayb gal rabaan oo sheefyada adduunka dhan la isugu wacayo, micnaha kuwa cuntada kariyo. Filinku wuxuu ku dhammaanayaa ninkan cunto khatara waxeeyey. Sidoo kale cabbage water uu sameeyey, waaw macaan waa cuntadaada, lagu yiri. Isla markaa wuxuu leeyahay, waxaa aadeynaa wadamada Switzerland meel walbo saa cuntadeena heer sare u gaarsiino. Wiilkaana gabadhii uu jeclaa la kulmaa asxaabey la